jooga ee marka koobad waxaan rabaa taasi inaan u diro dadkii shacabka ahaa ee maalintii jimcaha lagu laayay ee magaalada muqdisho naxariistii jana allah ka waraabiyo sidoo kalena waxaan rabaa inaan baaqi guddoomiyaha ee ku saabsan colaadda ka jirta gobolka galgaduud gaar ahaan degmada balanballe aan anigana codkayga ku adkeeyo in si dhaqsaa loo joojiyo xukuumaddana doorka uga aadan arrintaas ay qaadato sidii colaaddaas loo damin lahaa intaas kadib mudane guddoomiye marka koowaad waxaan u malaynaa xildhibaanadii meeshaan ka hadlay inaysan sheegin arrin ku saabsan diidma loo diidayo ciidamada qalabka sida in lacag loo kordhiyo keliya waxa la isweydiinaya waxay tahay su-aalo ka soo laabanaya brocedurka miisaaniyadda lasoo marsiiyey kunoqoshada iyo sidoo kale lacagaha meesha ku jira iyada ruuxeeda iyo tirada ciidamada iyo waxaasoo dhan su-aala laga qabo waxaan qabaa marka arrintooda inaan la siyaasadaynin xildhibaanadu xaqay u leeyihiin inay weydiiyaan su-aal wixii ay u arkaan inay towdiixaad ama macluumaad dheeriya ka helaan wasaaradda ee janis in loo siiyo ayaan tal ahaan soo jeedin laha wasiirada saaxiibadeeyana meeshaan xildhibaanadu waxay u joogaan waa la xisaabtan iyo toosin iyo wixii su-aalaha ay qabaan inay weydiiyaan wasaaradda waxaan codso lahaa iyaguna inaysan arrinta xasaradda ka badinin oo xoogaa la yara dejiyo oo jawigii baarlamaanka nidaamkiisii caadiga ahaa ee doodaha lagu soo laabto ani waxaan qabaa marka su-aalo saddex qaybood iskugu jira tan koowaad waxay tahay mudane wasiir meeshaan lacagta ku qoran oo la ziyaadiyey wasaaradda ama ciidamada qalabka sida keliya waxba looma siyaadin wasaaradda maaliyadda ayaa ka mid a waxa loo siyaadiyey oo lacag 580,000 ay ku qoran tahay adeegyada guud oo ay ku qoran tahay 4,500,000 ka mid a wasaaradda qorsheynta oo 515,000 loo siyaadiyey ayaa ka mid a meesha wasaaradaha qaarkood wax laga dhimay oo tusaale ahaan wasaaradda dastuurka 1,400,000 ka jirteen wasaaradda gaashaandhigga 1,500,000 ka jirteen wasaaradda caafimaadkana waxaad ka jirteen 2,900,000 waxaan rabnaa marka inaan ogaano sababaha meelna wax loogu siyaadinayo meelna wax looga dhimayo arrintan ciidamada waaba isla garanaya dhinaca inta u riixno in horta naloo sheego waan jeclaan lahay inoo macluumaadkeeda aan ogaano sida ka muuqata meesha su-aasha labaad oon qabo waxay tahay mudane wasiir miisaaniyaddii 2018 la ansixiyey iyo miisaaniyadda hadda adiga aad soo gudbido kutalagalka iyo kunoqoshada aad ku soo qortay farqi ayaa u dhexeeya waana mushkilo ilaa 2017 soo jirtay oo annaga ruux annaga xisaab xirkii naloo keenay aanu xiri weynay miisaaniyaddii golaha ansixiyey iyo midda wasaaradda maaliyaddu ku shaqaynaydo kala gedisay ayadana meesha ay ka timid bal inaan ogaanaan rabnaa horta tafaasiil aad naga siisid su-aasha labaad oon qabo waxay tahay mudane wasiir deeqihii dalka sacuudi carabiya ka yimid oo 50 million aheed guddiga maaliyadda maruu ku weydiiyo qoraal ahaan wasaaradda maaliyadda waxay kusoo gudbisay lacagtaas 50 million 30 million oo kamid a in lagu daray miisaaniyaddii 2017 mawduuca xildhibaan 20 million mawduuca kusayda guddoomiye su-aal mawduuca kusayda wa mawduuca kusaysa aniga ajendaha kama dhaax bixin nidaamkana aad u ilaaliyaan jecla lacagtaas 50 million 20 million waxaad dhahdeen 2018 ugu talagalnay 30 million waxaad sheegteen miisaaniyaddii 2017 in la geliyo hadda waxaa soo gudbiday qoraal ahaan markaan idinku weydiino waxaad noo sheegteen lacagtaas 20 million inay khasnadda dhexe dowladda ku jirto miisaaniyadda 2018 lagu daray meeshaan buuggaa soo gudbidamada guddoomiye waxaa ku qoran lacagtii 20 million iyadoon sugaynay inaad dhahdeen 10 million aa timid 10 waa maqanta horaadna qoraal noogu soo gudbiseen in lacagtaas 20 million ay gacanta dowladda ku jirto marka lacagtama markii khasnadda dowladda ay soo gashay kadib inta laydinka codsadaa 10 million dib u ceridheen mase markii horaa wixii naloo sheegay aysa jirin ayadana macluumaadkeeda inaan ogaanaan jeclaan lahay su-aasha ugu dambeydoon qabo lacagta 17 million ee ciidamada qalabka sida ee loogu talagalay inta bilood ay taa horta inaad noo sheegtaan waan jeclaan lahay yacni tusaale ahaan haddii 3 bilood loola jeedo marka 17 million loo qaybiyo 3 bilood bil waliba waxaa ku soo aadaya lacag 5,600,000 markii loo qaybiyo $100 ee askari waliba qaadanayana waxaa soo baxaysa in 56,000 oo ciidana aada mushaar siinaysiin annagana waxaad noo sheegaynidiinoo bay roolkiina ku jiray ciidamada la diiwaan geliya waxay ahayd 5,000 haddaanan qaldanayn oo hadda
dokumentiyada aan hayno ku qor marka bal inaad noo sheegtiin lacagtan ma lacag hore loo soo isticmaalaya ma lacag ugu talagashan saddexdan bilood in la isticmaala ciidamada la siinaa tirsigooda imise ayuu la eg yahay waxaas tafaasiishooda wasiirku inuu nala wadaago waan jeclaan lahaa xildhibaanada saaxiibaday waxaan ka codsan lahaa brocedureka waa sax sida qodobka 68aad iyo 69aad uu qabo ku noqoshada miisaaniyadda qaabka loo soo gudbiyo laakiin hadda waa soo dhaaftay bilindarigii la keenay guddoomiyahana ka hadlay oo yidhi brocedure waxbaa la marsiin doonaa waxaan codsan lahaa marka bal annaguna inaan isdejinno wixii sharciya ee annagii guddoonka iyo xerosaadku wuxuu noo qaba insha allah waa la marsiin doonaa laakiin wasaaradda sida nidaamku yahay wasiirku markuu yimaado wax su-aalaha ahe la qabo ee ku qoran miisaaniyaddana loo soo gudbiyey iyada ruuxeeda toos inaan u aadno si la xisaabtankanagii uusan meeshan uga bixin.